Vardi gani maat hai yashen mudana yasha gula hawa kila da Somalilan oo shir gudoomina yi. Gudoomiye ku xogeenka koowaad ee golaha si mudana Baashe Maxamed Faarax ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyay. Wada hadallada u socda Somalilan iyo maamulka Khatumo. Fadhigana way ka soo xaadireen 44 mudana ayaa wada hadallada waxaa taageeray. 24 mudana hal mudana uu diiday halka mudana kale uu ka aamusay. Gudoomiyuhuna muuqdeen. Waxaa kulaha fadhiya 44 xildhibaan. Labiya afartan waxay taageereen wada hadalkii u socday xukuumadda iyo maamulka Khatumo ee hal xilliba ciidamadiinii halliba waa ka aamusay gudoomiyuhu muu codayn waxaa resolution ka noqday in la taageero wada hadallada Khatumo iyo dowladda Soomaaliya. Mubaarak Faad Dhagacade, Sab TV, Hargeysa.